أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السنين كسود وهذا ورك الصبح نما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو دا ورر كي قدن بيه والصبح نما سبدي أخوذ بحساسي هاي نوصل صعد فضلاً نلاتشوك حق حساسي وزيرة خديجة أو حابت كأجرة عضي إنه صن نخونا يمدحوينا فرماجيس لمركزنا أفر سنة كلا أو ذلك حكومة يو إمن كأفر سنة أو صاح حكومة إن ذلك براري برواقة أجري وزير كجرجار كدولة فدرالية الصومالية خديجة محمد دير يا أهنا حليبان فدرالية الصومالية أيام مركلة أو موجسي مدحوينا فرماجة تاجرو بلارن يدونا شيكتي إن أودي بصلابن دونه خديجة ديريا ايا كو دوداي ان مدحوينها دالك اي حلقاني او يهي مد واح بادن قبطاي حلي اي دولهو غنيان داليلو بادن وحينا شاكتاي ان اي اموقاتو ان ديبلو دوران ايو مدحوينو فرماجو مادام او واح بادن او قبطاي دالك سيدا اي هادالك او نكتاي مدحوينو فرماجو وا مدحوينها كليه او ان حدا مدحليد كيسا دميسان اي عدا هاي سو نقشديسا اي اي تري خديجة محمد ديريا او ورايسي سيسي تلفشيني دا قده مقالة دا مقدشو سيدو كلا وحيسي عدو شاكتي اين اي هاويني مالين تاغير سنتاهي او اي عدين دونتو مدحوين فرماجو هدي اي عديالتو اديق يدي بلشادة دقالي هي عيدان كي عدالة دي افرتي سنو اي لسو دافاي قرية بادن اي لسو عليي ودوين كا ايو ديسي الا افقوية اي وادا دي لديسي اي اي تري وزيرة خديجو آن حلبان marka laga imaado taageerada ay wasiir Khadiijo muujisay madaxweyne farmaajo waxa dalka ka taagan xiisad xoogan oo la xiriirta hanaanka doorashada iyadoo dawladda gadaalka riixaysa doorasho ay wadaan gudiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka muranka doorashada dalka ayaa xaalad cakiran ka abuuray dalka lamana oga in doorashada ay u qabsoomi doonto xilligeeda maadaama ay dawladda iyo saamileyda siyaasadda aysan xal ka midaysan ahi gaarin doorashada dalka oo muddo kooban ka harsan tahay سيكستبها أهاتي وزيرة خديجة أيا إمين كوفاني سين مدحوين فرماجة أو أفرتي سنو دالك برواق سو غارسي يسل مركاسين أفر سنو أو دالك كسو نخون دونو دينا عكال ريز الوزارة روبل إيا مدح كالي أو جناسو كدوغ دي ميتكي مرحوم لغا جون ريز الوزارة حكومة فدرالك صوماليا مدن محمد حسين روبل منسولين كترسن دولة فدرالك إياد دوينة فربادن أيا كقيب غلي سلاة جناسة دا الله أنا حريستي قدوميه دقم دهو دان مرحوم عبد حكيم داقا جون أو لغو لدوكا دي مسجد كا إسبهي سيغا إسلام كا وحانا لغو آسي حارون تا دقم دي او قدوميها كا أها إيا دقم دهو دان وحي دمان تود إيبا اوغا بريان إن او مرحوم كا جنة دي فردوسا كا ورابيو قدوميه دقم دهو دان مرحوم عبد حكيم داقا جون أيا هبين هوري كلين تا خرساس آيسكو فورين أسكر كاترسن بوليسكا صوماليا وكو سوغنا كنترولكا كويالا إسغويسكا هول وداك حلي غاريو قدوميها أو هالكاسي مريي ديلكا مرحوم داقا جون أو سيوين لوغو حمادي أيا وحاكا تعسيي مدحادا دولة فدالكا صوماليا يدو مامولكا قبلكا بنادر أو مغا عابي قدي باريتانكو سميا سيدا أي وحو دعين ديلكا إيو سيدو كاللو حيري تليا عيدان إيا أسكر فرابادان dina akala wafdi oo hoggaaminaya madaxweyne qorqor oo gaari dhoosamareeb madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug mudane ahmed abdi kaari qorqor iyo wafdi oo hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada dhoosamareeb ee caasimadda galmudug madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka galmudug mudane cali daahir ciid gudoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane maxamed noor gacal qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada galmudug maamulka caasimad iyo masuuliyiin kale madaxweynaha galmudug ayaa muddooyinkii dambe safaro shaqo kaga maqnaa caasimadda kuwaasi oo ku soo kala bixiyay qaar ka mid ah magaalooyinka galmudug iyo kuwa dalka madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor iyo wafdigiisa ayaa socdaal ku soo maray magaalooyinka kala ah gudinlaabe iyo mareer guur halkaasi oo si kooban kula kulmay maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku dhaqan gudinlaabe iyo mareer guur sikastaba ha ahaatee dadka halkaasi degan ayuu la soo dardaarmay isla markaasina u sheegay in amniga la hagaajiyo isla markaasina ururka al-shabaab si toos ah loola dagaalamo maadaama maalmihii u dambeeyay ama waqtiyadii u dambeeyay maamulka galmudug uu soo wajahayay amni darro kaga imaanaya ururka al-shabaab fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo walaalkiisa iyo ninka lagu magacaabo Cali Yare Cali ayaa gabi ahaan baqaadkii magaalada Muqdisho qabsaday isla markaasina ganacsatadii Soomaaliyeed dhunta u galay ganacsatadii jaadka oo soo hadlay waxay sheegeen waxaan ka ganacsan weynay Xasan Farmaajo iyo Cali Yare Cali ama Cali Jeeb ku jiray
ganacsatada jaadka ee magaalada muqdisho oo shir jiraayid ku qabtay magaalada muqdisho ayaa eedeen culus dusha ka saaray xasan farmaajo oo la dhashay madaxweyne farmaajo iyo guddoomiye ku xigeenka gobolka banaadir cali wardheere cali yare dadka soomaalidana u yaqaanaan cali jeeb ku jira ganacsatadan ayaa sheegtay in xasan farmaajo oo isticmaalaya shatiga dowladda ama awoodda madaxweyne farmaajo ay ka ganacsan waayeen iyagoona ku eedeeyey cunaqabateyn iyo xarig sharci darro ahi ganacsatada ayaa sheegtay in jaadka kenya laga soo geliyo xuduudda mandheera diyaarad uu u kiraysan xasan farmaajo iyo kulan jiis mareexan ay ka soo qaadaan gedo muqdishona ay soo dejiyaan iyagoo si sharci darro ah ku keena dalka iyadoo aanan weli laga qaadin wax canshuur dowladeed ah isla markaasina awoodda madaxweyne farmaajo adeegsanayaan madaxweyne farmaajo ayaa walaalkiis xasan farmaajo waxa uu siiyey ogolaansho in uu dalka keeni karo jaadka hareeriga ahi ee laga keeno itoobiya taas oo la sheegay in madaxweyne farmaajo ay reerkiisa ka helaan adduun lacageed oo gaaraysa $3 milyan oo faa'iido ah bil walba ganacsatada ayaa bannaanka soo dhigay fadeexad weyn iyadoona sababta uu madaxweyne farmaajo u diidan yahay in maamulka gobolka gedo uu ku celiyo gacanta maamulka jubbaland ay tahay in walaalkiisa halkaas uu ka dhiigaysto ganacsatada jaadka ku keenta doomaha ayuu xasan farmaajo u isticmaalay ciidanka booliiska harmacadka ahi kuwaasi oo dhowr jeer uu dagaal ku dhex maray deegaanka jasiira sida dhowr mar aan hore u gudbinay islamarkaasina halkaasi dad ay ku dhinteen si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu horey go'aan ugu gaaray tan iyo markii koronaha u dilaacay inuu walaalkiis jaadka u xiro haddii mandheera laga soo geliyo jaadka kenyaatiga muqdisho la keeno walaalkiis ay u xiran tahay kan hareeriga itoobiga laga keenana si nadiif ah oo caadi ah ayuu magaalada muqdisho ugu soo degaa islamarkaasina magaalada muqdisho sidaasi lagu iibiyaa bil kasta $3 milyan oo faa'iido ah ayuu ka helaa si kastaba ha ahaatee caliyare cali markii gobolka loo magacaabay ayaa isagana waxaa loo xil saaray gebi ahaanba doomaha sharci darrada ahi ee ganacsatada jaadka ku keena in uu halkaasi waardiin ka hayo sidaasina uu kula dagaalamo muuqaalka u jeedaan waa ganacsatada soomaaliyeed oo ka hadlaya arrintan islamarkaasina dusha ka saaray madaxweyne farmaajo in uu walaalkiisa u ogolaaday ganacsiga idil ee jaadka si kastaba ha ahaatee fadeexad culus ayay ku tahay madaxweyne farmaajo mar haddii uu kursiga banaeyo madaxweyne farmaajo madaxweynaha ugu horreeya imaan doona qalinku waxa uu ku duugin doonaa in ninkaasi ganacsiga laga joojiyo islamarkaasina ummadda soomaaliyeed ee ka ganacsata jaadka loo sii daayo inay si friya ku ganacsadaan dhinaca kale awoodda ciidanka soomaaliya wax ka ogow dalka afrika ee ay ka xoog badan tahay soomaaliya iyo kaalinta ay ku jirto wargeyska ka faallooda awoodaha militariga ee dalalka caalamka global fire power ayaa sanadka 2020 soo saaray liis uu ku xusay sida ay waddamada u kala awood badan yihiin si gaar ahna qaaradda afrika ayuu ka soo xushay 35 waddan sidii badanaaba ay horey u ahaan jirtay soomaaliya ma aha dalka ugu hooseeya liiskaasi inkastoo aysan ka muuqanin kaalmaha ugu wanaagsan masar ayaa ah waddanka militari ahaan ugu awoodda badan qaaradda afrika waxaana ku xiga dalalka aljeeriya iyo koonfur afrika dalalka nigeriya marooka itoobiya angola liibiya tunisiya iyo suudaan ayaa sida ay isugu xigaan u buuxinaya 15 waddan ee ugu militariga fiican qaaradda afrika inkastoo ay jiraan dalal ay awoodda militariga aad isugu dhow yihiin farqi sidaasi u weyna uusan u dhexaynin sida Sierra Leone, Gabon iyo afrikada dhexe haddana waddanka ku yaala cirifka ugu dambeeya ee geeska afrika soomaaliya ayaa ku jirta kaalinta 34aad soomaaliya ayaa militari ahaan dhinac walba ugu awood badan waddanka liberiya oo ku jirta kaalinta ugu dambeeya hase yeeshee waxaa xusid mudan in la sheegay 35 waddan oo keliya halka dalalka afrika ay ka badan yihiin 10 waddan taasi micnaheeda waa in dalalka aan liiska lagu soo darin aysan militari ahaan u dhisnayn halkan waxaa ka cad in soomaaliya ay liberiya labaduba ay ka awood badan yihiin dalalka kale ee afrikada ee aan liiska xogtooda lagu soo darin haddaba haddii aan bilaabo kaalmaha ugu horreeya masar aljeeriya koonfur afrika nigeriya marooka itoobiya angola liibiya tunisiya suudaan jamhuuriyadda dimuquraadiga ee congo kenya sambiya uganda jad zimbabwe ghana niger mali botswana cameroon suudaanta koonfureed tanzania africost mozambique jamhuuriyadda gonko madagaskar muritaniya nabibiya burkina faso afrikada dhexe gabon Sierra Leone soomaaliya liberiya awoodda militari ee soomaaliya soomaaliya waxay kaalinta 136aad ugu jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee waddamada oo ka kooban 138 dal sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeykaasi global tirada shacabka soomaaliya qiyaas ahaan waxaa lagu sheegay 11,258 qofood tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,700,000 oo ruux oo u dhigmata 24% oo ka mid ah shacabka guud 1,603,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka sanad kasta tirada dadka ay da'dooda soo gaarto heer ay ciidanka ku biiraan waa
labaatan iyo koob kun shan boqol sagaashan iyo sideed qof dirada ciidamada militariga soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii labaatan kun oo askari sida lagu xusay warbixinta wargeyska global ma jiro ciidan kayd u ah militariga soomaaliya calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid